war degdeg ah oo waliba muhiim ah wadamada Norway, Spain iyo Ireland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay Falastiin inay u aqoonsanayaan dal rasmi ah oo dunidan ka mid ah shir jaraa'id oo ay wadajir u wada qabteen iyagoo wada taagan saddexda hoggaamiye ee wadamadan waa Norway, Spain iyo Ireland ayay ku dhawaaqeen arrinkan isaga ah sidoo kale waxay sheegeen maalmaha soo socda inay ka hawlgali doonaan wixii farsamada diblomaasiyadeed ah ee u baahan aqoonsiga dalka Falastiin arrinkan waxay dhabarjab weyn ku tahay Mareykanka iyo wadamada kale oo reer galbeedka ah iyo waliba dawladda Israa'iil oo weligood diidana Falastiin inay dal noqoto shirkan jaraa'id saddexdan hoggaamiye waxay ku sheegeen halka kaliya ee qadiyadda Falastiin iyo Israa'iil u dhaxeysa inay tahay inay noqdaan laba dal oo siman oo deris ah wararkan aad baa looga falcelinayaa dunida oo dhan.